madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaana halkaas ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan xilibaano heer federaal ah iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweynaha iyo wafdigiisa la socday ayaa ugu horeyn waxa soo dhaweeyay maamulka gobolka iyo xilibaano ka tirsan golaha shacabka dema haasayd madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu idin ku yimid iyo wafdiga uu hoggaaminayo gacanta aad shabaab ku haysaan inaad gacanta kale ku dartaan oo aad labada gacanood isku qabataan meesha hadda aan joogno difaaca ugu horeeya wuxuu ka shisheeyaa 120 kilometer waa dhici kartaa cadowga inuu dhinacaan nooga dhow yahay laakiin dhinacaan aad uu nooga fog yahay meel yiraahdo waxa xagga jirta tardo iyo kasii xagga jidka jaayga oo 8 kilometer u jira degmada ama tuulada ceel dheere xaggana mabax ayay u jiraa marka difaaca inta aad ayuu uga fog yahay mana sii fogaan karo haddii inta yaro meelaha ay ku jiraan aan see dhammaystiran waxaan jeclahay imaanshahaadaano in uu noqon doono soo afjaristii iyo waxyaabaha luuqooda madaxa ka soo taagtaagaya in saytaa loo dhammaystiro degmadan madaxweyne sida la sheegay wada male erbor male iyo kaabayaashii dowladnimada oo adeegyada aasaasiga lagu qaban lahaa intooda badan male intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay bulshada ku nool degmada Maxaas waxa uu ballan qaaday mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada waxaanu madaxweynaha carabka ku adkeeyay in bulshada ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay udub dhexaad u yihiin dagaalka ka dhankaaya Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii hadda halkan uga dhawaaqay Maxaas degmada ugu horeysa ee xoreynta kadib xarunta maamulka iyo maxaan ku raadaa dhismihii dowladda loo dhisay inay ayada koow horta ay tahay. Degmooyinka kale ama hadda laga xoreeyo ama horay xorha u ahaadaane dalka oo dhanna insha allahu tacaala waa siman oo ay ka wada siman yihiin oo horumarka la xiriira ayaa dowladdu ay ka qaban doontaa feyskan dagaalka markaan ka soo jeesano waana sii bilaabaynaayo meeshii hadba xorowdu wixii loo heli karo waa geynaynaa airborka aad codsateen Maxaas waa loo sameynaa hadii aan laakiin waxaan idinka rabaa waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeedu idinku weyn yahay sida mas-uuliyiintii madaxdii dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa laakiin dhammaystirka shabaab yaa asigana muhiimad kale oo weyn noo leh. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ahayd degmadii ugu horreysay oo deegaanka hoosaga ay si wada jir ah kaga bilowdeen dagaalka ka dhankaaya Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Isxaaq Rashiid Maxamuud, TV-ga Dalsan, Baladweyne. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.